ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir gudoominayay shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkan oo maanta ahaa mid aad u xiiso badan maadaama xalay ilaa subaxnimadii saaka magaalada Muqdisho laga dareemayay dagaal u dhexeeya ciidamada dawladda iyo koox xalay soo warartay laba hotel oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa warbixin uga dhageystay weerarkaasi sida u dhacay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya isaga oo sheegay inay halkaasi ku dhinteen 20 qof halka ay 18 qofna ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale waxa maanta ajendaha kamid ahaa soo gudbinta hindisa sharciyeedka kala ah hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qodob kale. Waa kan wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis oo saxaafadda la hadlay kadib markii uu soo gabagabobay kulankaasi. Marka ugu horreyn intii aan ajendaha la gelin waxaa la wareystay wasiirka amniga. Wasiirka amniga iyo dhammaan golaha wasiiradu waxay ka tacsiyeen ummadda Soomaaliyeed arrintii maaragtay xumayd ee argagixisadahayd ee ka dhacday xalay magaalada Muqdisho. oo nimankii hororka ahaa argagixisadaha ay ku laayeen dad badan oo shacab ah oo masaakiin ah oo ganacsanayay. Marka arintaasi iyada waa la cambaareeyey, waanan cambaareynaynaa, dowladduna waa cambaareysay, golaha wasiiraduna waa cambaareeyeen, wasiirka amniguna arintaas warbixin buuxda ayuu ka bixiyey. Inta dhimashada ahayd la ogyahay 7 gabdhood baa ka mid ahaa, iyo adiga waxa weeyaan totalka guud marka laysku geeyo 20 qof bay noqonayaan, laakiin waxa waaye oo ay ku jiraan 4 inay weerarka geystay argagixisadaha ay ku jiraan. Marka dhaawacuna 18 qof ku noqonayaan. Hindisa sharciyeedii la soo gudbiyay iyaguna 2 ka kooban oo mid uu yahay la dagaalanka musuqmaasuqa, midna uu yahay hindisa sharciyeedka xirfadlayaasha caafimaadka oo ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maxaa ku raahday wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda ayaa soo gudbiyay labadaas hindisa sharciyeed. Labadaas hindisa sharciyeedna waa la soo akhrin doonaa, iyagana waxa la keeni doonaa usbuuca dambe haddii ilaahay raaxdo. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, xarunta madaxtooyada ee filna Soomaaliya, Muqdisho.